أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السنين كسود وهذا ورك قلبنا مع أعلن سيدي ميديا فضلاً ندانوغو عصوبتاي سبسكرايب سار قبيل كفرود داو وركي قدن بي يوا قلبنا ما أحد أخذ بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسية الدعوة علوسو لقى قدبية فهد ياسين يا عبد النور محمد وأه أقاسي مهمد احتو يدا في الصومالية إفرماجو حفيسك قرينة دا إيا أذيقية دا شرعيقة شركة دا هيغن أيا الدعوة قدبية أقاسي مهمد يدا سردونك قرنك إيا كوحيقين كيسا أقاسي مهمد في الصومالية سيدا كوحو الصنور قد الدعوة دا وأركتي ورباهين تفهد ياسين حاج داهر يا عبد النور محمد أحمد أيا الله يستاوير كي عيدا كهرماعات كوقادين ورباهين مستقبل راديو weerarkaasi oo dhacay 24kii bishii hore ee abril ayaa lagu jirdilay wariyaal halkaasii joogay laguna qaatay agab ay lahaayeen warbaahinta fadhigoodu yahay degmada Waaberi gaar ahaan wadada caanka ah ee Makkah al-Mukarrama kasoo ciidamadii geystay dacadigaas warbaahinta mustaqbal waxay heshay cadeymo ku filan oo tilmaamaya in amarka faldambiyeedkaasi ay lahaayeen labadaasi mas'uul aan ka cabanay ayay ku dareen mustaqbal raadiyo ayaa tibaaxday in dacwada ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaalinta isla markaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga sugeyso jawaabtaasoo aan la ogeyn muddada saxda ah ee ay qaadayso xeer ilaalinta ayay sidoo kale waxay ka dalbatay in baaritaan dhab ah ku sameeyso cabashada iyo dhacdadii ay ciidamada Turkiga tababaray ku galeen xarunta mustaqbal media oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ahi dhanka kale ma jirto wax war ah oo ku saabsan dacwadan oo ilaa ay haatan ka soo baxay dhanka labadaasi mas'uul ee la eedeeyay xiriiru ay warbaahinta isku dayday in lala sameeyo xafiisyada labadani mas'uul ayaa lagu guuldareystay maadaama Fahad Yaasin aan la arki karin ninkaanay qaraabo yihiin iminkana uu yahay nin gacan yar ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo 4 sano ee la soo dhaafay ee Farmaajo madaxweyne ka ahaa wadanka warbaahinta Soomaaliyeed ayaa la kulantay tacadiyo kala duwan kuwaas oo isugu jira xariiq sharci darro ah aamusin iyo laaluush ba'an sidoo kale qof walbana weerar ku qaada calan sida media ayaa maalin dhaweyd sii deysay in mustaqbal raadiyo ay u geysteen ciidamada harmacad boob xoogan isla markaasina mid ka mid ah ciidamada harmacad ayaa cadeeyay qof walba wuxuu qaato in uu asiga leeyahay aan loo raaca doonin dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo la kulmay wakiilada beesha caalamka madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa ka qayb galay shir ay ku casumeen qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka oo ka kala socday qaramada midoobay midowga Afrika midowga Yurub iyo IGAD madaxweynaha iyo danjireyaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka iyo qabsoomidda shirarka wada tashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdisho 20-ka bishan ayna ku jirnamay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shirka wada tashiga doorashooyinka isla markaasina gabi ahaan siyaasiyiinta ee ku soo xaadiri lahaayeen dhinaca kale Puntland oo ka shirtay u diyaar garowga sugidda amniga maalmaha ciidda kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominayay kulan ku saabsan amniga guud iyo dardargelinta qorshooyinka amni ee maalmaha ciidda kulanka waxaa ka qayb galay wasaaradda cadaaladda dalyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garowe iyo saraakiil madaxtooyo kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa faray dhammaan laamaha amniga ee maamulka Puntland inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha ciidda deegaanada Puntland ayaa ka mid ahay meelaha sida weyn looga diyaar garoobay maalmaha ciidda Soonfureed waxaana laamaha amniga maamulkaasi la geliyay heegan ku aadan sugidda amniga si shacabka Soomaaliyeed si nabad ahay ugu damaashaadaan maalmaha ciidda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo oo bilaabay igu sawir iyo inuu dib u indhasar caadiyo aragtida shacabiga Soomaaliyeed toogtin iyo sawirrana bilaabay intuu jiray Farmaajaha hadda qaabilaya ururada bulshada 4 sano ee uu madaxweynaha ahaa ee uu sharciyada haystay waxa uu dib u bilaabay siyaasadii igu sawirta mid buka mid baahan iyo mid qarankiisa u shaqeynaya sida dhaqaatiirta la tacaalaya caabuqa 19 uusan weligiis wax wanaagsan u sameynin Farmaajo waxa uu maalmahan bilaabay inuu kulamo la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaas oo uu weligiis intii uu madaxweynaha ahaa uusan la kulmin weligiis lama kulmin qof soo socday mid uu isaga rabo mooye wuxuuna xafiiska madaxtooyada u haystaa inuu yahay dukaan uu isaga leeyahay dadka siyaasadda indha indheeya iyo kuwa isaga ku dhow
waxay warbaahinta u sheegeen sababta uu habeen walbo qolo u qaabilayo xilligaani inay tahay koow isagoo raba inuu mar kale siro ra'yul caalamka bulshada Soomaaliyeed labo inuu rabo inuu u dacwoodo una sheego in dadkan oo dhan ay ka galdaran yihiin isaguna uu yahay qofka wanaagsan dalkan la rabo loona baahan yahay inay ku taageeraan ku tumashada dastuurka kireysashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya weerarka mucaaradka qiimad dilka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo wax kasta oo xun oo dalkan lagu dhaawici karo saddex inuu hoos u dhigo oo warbaahinta la qaybsado howlaha lagu diirsaday ee ay sida wadajirka ahi uga qabteen magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha iyo midowga badbaado qaran afar inuu yahay naflacaari oo uu rabo inuu ka soo muuqdo laamaha warbaahinta dalka oo qasab uga dhigay inay la joogaan haddiiba uu doqon salaamayo shan iyo inuu rabo inuu dadka u muujiyo inuu sii yahay madaxweyne oo weli joogo xafiiskiisa ayna ka tahay ee arkay xafiilla Soomaaliya ayaan weli ku suganahay farmaajo weligiis afartii sano ee tagtay maqaabilin bulshada uu hadda ku orkacsanayo haddana waxay ka tahay daacad darro iyo marin hawaabin aragtida dadka Soomaaliyeed laakiin wuxuusan xusuus u lahayn inay dadka Soomaaliyeed barteen beenta farmaajo dadka sida fiican u yaqaana waxay sugayaan qiyaanada kale ee uu la soo bixi doono maalmahan si uu u fashiliyo howlaha doorashooyinka ee hadda si habsami leh oo u wado ra'iisul wasaare Roble dalka oo durbaba guulo waaweyn ka gaaray arrimahaasi maadaama ciidamadii dhufaysyada kaga jiray magaalada Muqdisho oo gabi ahaanba bannaanka u saaray waxaana laga cabsi qabaa in mar kale khiyaano culus oo la soo baxo dad badani waxay la socdaan in ay ka ruqaansadeen ciidankii badbaado qaran magaalada caasimadda Muqdisho oo ay ku noqdeen goobihii difaaca iyagoona waxarna dhiig ka keenin ciidankani wuxuu ahaa mid aad u farxad geliyay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho digniina u diray cadawga gudaha iyo kan dibadda sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fariin adag u direen inaan madaxweyne Soomaaliyeed laga ogolaan doonin inuu muddo xileedkiisa kordhisto oo laga rabo mid walba inuusan isku ceebeynin jidkaasi wayna soo xirmatay waxaana lagu soo afjaray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madaxweyne dambe mar kale lagama ogolaanayo muddo kordhin xoog ahi waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed u caddaatay in ciidamada xoogga ay yihiin kuwa ay isku hallayn karaan marka ay xaaladda adkaato marka laga reebo xoogaa yar oo dhuuna qaatayaal u ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo iminkana ag joogo daawade haddaad u haysato in la dulminayo farmaajo oo qof wanaagsan yahay xusuusa dhacdooyinkani kow xilligii uu ra'iisul wasaare ahaa oo xoog looga qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha laba jaaliyadda Soomaaliyeed baafulo oo uu diiday inuu xilka wareejiyo markii laga guuleystay kadibna ay halkaasi ku burburtay jaaliyadda oo dhan saddex iyo maanta uu xilka ka dhammaaday saddexdii bilood ka hor welina aan la aqoon goorta uu bannaynayo xafiiska isla markaasina uu isku dhejiyey doorashadii ummadda Soomaaliyeed ugu dambayntii farmaajo waxaa u muuqda ruux ay khasab tahay in fillada xoog looga saaro waxaana qalad weyn oo la galaya ah in mar kale loo ogolaado inuu dib dambe siyaasadda Soomaaliyeed uga shaqeeyo ama loo igmado xil muddeysan kadib markii uu burburiyey aaminka ah inuu xafiisyada wareejin karo marka ay muddo xileedkiisa dhammaato si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo aad ayay u baratay wuxuuna caan ku yahay in xafiis uu isku dhejiyo isla markaasina laga qaadi waayo si kastaba ha ahaatee mar allaale markii xafiiskaasi uu banneeyo ummadda Soomaaliyeed neef weyn ayaa ka soo fuqaysa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah isku lahayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo ay dib u soo celisay arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxeen warar lagu faafinayo baraha bulshada iyo warbaahinada qaar oo sheegaya in labada dal ay kiiska badda ka gaarayaan xal ka baxsan maxkamadda ICJ oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar wararkaas ayaa intaasi ku daraya in farmaajo uu tagayo dooxa halkaasi oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta si heshiiska loo saxiixo hase yeeshee ra'iisul wasaare ku xigeenka xilka sii haya ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo sidoo kale hoggaaminaya ergeda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ ayaa sheegay in kiiskaasi ay maxkamadda go'aan ka gaari doonto. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.